أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa loo qabtay arday tiradoodu gaarayso 35 arday oo isugu jira wilaliya gabdho, kuwaasoo dhammaystay xifdinta qur-aanka kariimka islamarkaasna ka qalin jabiyey madarasada quba ee degmada bursaalax ee gobolka mudug. munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka madarasadani ayaa waxaa goobjoog ahaa macalimiinta iyo ardayda madarasada, culimaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. ugu horeyna waxaa munaasabadani furay maamulaha madarasadani siciid maslax warsame. waxaan salaamayaa culimada sharafta badan oo nagala soo qayb gashay xafladan aadka u qiimaha badan, waalidiinta dugsiga, marti sharafta kale oo nagala soo qayb gashay xaflada, bahda saxaafadda, ardada maanta faraxsan oo qalinjabinaysa oo qur-aanka kariimka ka qalinjabinaysa. waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. alayhi salaam waraxmatullaahi. bacda salaam aad waxaad ugu soo dhawaataan dhammaantiin xafladan aadka iyo aadka u qiimaha badan oo sharafta badan oo qur-aanka kariimka lagu maamuusahayo. ardadaasaa qur-aanka dhammaysay qaybtoodna kala badhay maasha allah. marka dugsigu waa dafcadii saddexaad baan odhan karnaa, inkastoo hadda xafladihii hore aysan sidaan oo kale ahayn, laakiin adugu waa dafcadii saddexaad. maasha allah waa bulshada haddee meeshii meel lagala meeshii ugu qaalisanayd buu ugu jiraayo qur-aanka kariimka buu ugu jiraayo uu bixiyaa maasha allah. marka saas wey dugsiga xaaladiisu madrasatulquba baa la yidhahda, taxfiid alqur'aan alkariim. xafladaha ugu qiimaha badan uguna sharaf badan waa xafladda qur-aanka kariimka. waxaa dunyadan aan ku haysano jooga waxaa ugu khayr badani waa kitaabka ilaahay, waa kana dun iyo aakharaba lagu badbaadayo oo liibaanta adduun iyo aakharaba ilaahay noogu ballanqaaday qofkii qaata ku camal fala barta. halkan waxaa ka muuqata arda sharaf leh oo qur-aanka kariimka dhammaysay. waxaynu kugu hambalyaynayaa waxaad barateen wax la barta wixii u qaalisanaa, nasiib baad u yeelateen diinta ilaahay inaad barataan. aayadda aan hadda ku isataa hay ee suuratu ee suuradda ku bilaabato ayaaba ugu filanba alraxmaan callama alqur'aan. ilaahay waxa uu yidhi allah waa allah raxmaan ah oo naxariista caam naxariista. callama alqur'aan, ilaahay qur'aanka isagaa khalqiga baray. qofku rabo ilaahay baa qur'aanka baray. khalaqa alinsaan, insaankana ilaahay baa abuuray. callamahu albayaan, sida wax loo caddeeyana isagaa baray. aayadda ilaahay waxa uu soo hormariyey qur'aanka beritaankiisiba waxaa laga soo hormariyey qofka abuurtiisii, qofka abuurtiisii abuurta ilaahay abuuray iyo baridda qur-aanka la baraya waxaa lasoo hormariyey baritaanka qur-aanka. waxa weeye qof walbana waxaa la rabaa ilaahay wuxuu ku weydiinayo ama ilaahay agtiisa sharaf aad ku yeelinayso ama ilmahaagu haddaad dhimata dhiima ku yeelanaya ama adiga kugu soo anfacayo waa diintaas. hadda culimmada waa ka maqlayseen, sheekh muxuddiin waa maqlayseen, dee sharaf maxaa lagu koobay? kitaabkaasaa lagu koobay. waxaan leeyahay maadaama waalidiin nahay, waalidiintaan nala ku dheeraanaya, waalidiintana ka mid ahay ilmaha gacanta lagu hayo oo qof kasta ilmihiisa gacanta u ilaashado waa lagu jiraa. ugu dambeyntiina waxaa lacago iyo kutubo jaamacyo ah la gudoonsiiyey ardaydani iyagoo markaasi soo bandhigay qur-aankii ay barteen. axmed ayr salaax mashaaciro, s b c, degmada bursaalax.